xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay sameysay guddi hawleed heer wasiir ah oo loo xilsaaray dadaalada aqoonsiga Soomaaliland sidaana waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku baahisay barteeda Twitter oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soona waxaa ay xaqiijisay inay Soomaaliland talaabo muhiim ah u qaaday dhinaca aqoonsiga wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xustay inay aasaastay guddi gaar u ah qadiyada aqoonsi raadinta Soomaaliland oo heer wasiir ah kuwaasi oo ka hawlgali doona raadinta dadaalada iyo xeelada aqoonsiga waxaa kaloo intaasii ku dartay in talaabadan ay xiriir la leedahay hindisayaasha socda ee xukuumadda oo ka mid yahay heshiiska isfahan ee Soomaaliland iyo Itoobiya wadagaleen kowdii bishii Januari sanadka 2024 ee ku wajahan saldhigga milatari ee badda ee Soomaaliland ka kareynaysa Itoobiya jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa indhaha caalamka soo jiidatay waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo xilligii ay lagu dhawaaqay xornimada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dadaalaha badan ay iskaga dab qaadaysay sidii beesha caalamka marnuun ay aqoonsi uga heli lahayd taasi oo iminka kaabiga uu saaran yahay aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si kastaba ha ahaatee guddiga wasiirada ah ayaa la filayaa inay kaalin muhiim ah ka galaan dhinaca aqoonsi raadista jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsi raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qodob weyn oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dhigtaagayaan taasi oo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland geed gaaban iyo mid dheerba ay u fushay sidii maruu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay aqoonsi buuxa u heli lahaayeen taasina waa mid ay habeen iyo maalinba ay ku dadaalayso xukuumadda uu garweedeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo aqoonsi raadina wadamo badan oo muhiim u ah dalka heshiisyo caalami ah la gashay taasi oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhigaysa wadan buuxa oo gali kara heshiisyo caalami ah taasina ay muujinayso inay Soomaaliland tahay dal madax bannaan si kastaba ha ahaatee guddigan ayaa iyagoo door muhiim ah ka qaadan doona dhinaca aqoonsi raadista dalka waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule telefishanka qaranka Soomaaliland Hargeysa